wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo isugu jira wasiirro, ganacsato iyo madax dhaqame ayaa waxay soo gaareen magaalada Berbera, waxaana kontroolka galbeed ee magaalada Berbera ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa halkaas kelmado soo dhaweyn ka soo jeediyay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise Cumar, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidde, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna ku simaha guddoomiyaha gobolka Maxamuud Xaaji Ibraahin, waxayna yidhaahdeen: waxaan ku soo dhaweynaynaa caasimadda dhaqaalaha Soomaaliland, magaalada magaala marsada Berbera, ku soo dhawaada gacmo fur. Waxaan idin ku soo dhaweynaynaa maxay tahay gacmo furan magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga oo aad wada garanaysaan oo idin kaga soo horreeyeen dadkiinnii ku soo dhawaada gacmo furan. Insha allahu tacaala aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay safarada noocan oo kale inay muujinayaan xidhiidhka labada dowladood iyo labada dad ee walaalaha ka dhexeeya. Waxaan ku soo dhaweynaynaa iridda magaalada Berbera laga soo galo wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ku soo dhawaada magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Maanta farxad weyn iyo sharaf noo ah in wafdiga ballaaran ee miisaanka kale ee ka socda dowlad deegaanka dalka Itoobiya, ismaamulka Itoobiya, waxa runtii ay na tusaysaa ama ay noo muujinaysaa dareen kaasoo wax weyn labada dalba sare u qaadi kara isdhexgalka iyo ganacsiga ballaaran ee marka horeba labada dal ka dhexeeya walaaltinimada gunka ah ee soo jireenka ee isirka ah. Aan idinku soo dhaweynaa magaalo qadiima oo taariikh dheer leh oo kumanaan iyo kumanaan sannadood soo jirtay. Insha allahu tacaala inta joogtaanna waxaan idinla wadaagi doonaa, waan isdhaafsan doonaa, annagana waxbaanu ka baran doonaa dalkiina, idinkuna waxaa ka baran doonaan dalkayga waxaa ka baran doontaa wax weyn. Waxaanu halkan u taagannahay guud ahaan maamulka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera dhammaantayo inaanu halkan ku soo dhaweyno wafdi ballaaran oo naga soo booqday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo labadii cishe u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa, kana kooban wasiirro, agaasimayaal, madax dhaqameed iyo ganacsato. waxaanu idin leenahay wixii wara ee aynu isdhaafsan doonaa maanta imanka dariiq baynu taagana waa soo dhaweyn wixii wararahe aynu isdhaafsan doono kulankeenna iyo fadhigeenna ayaynu ku yeelan doonaa soo dhowaada magaalo ganacsiyeedkii dalka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Xasan Bulbul iyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo sportiska Ibraahin Cabdiqaadir, waxayna u mahadnaqeen maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ee soo dhaweeyey. Dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku dad keliyata meel ka soo wada jeeda ayaynu nahay dhammaanteenba. Keliyata waxayna xadkaa keliyata ayna kala baday, laakiin dadku waa dadkii uun weeyaan. Dhammaan xadana mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo deegaanka Berberaba, sida sharafta leh ee meeqaamka sare leh ee noo soo dhaweyseen, aad baan idinka mahad celinaynaa. Guud ahaan sida fiican ee maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay noo soo dhaweeyeen, aad baa ugu mahadnaqaya. Ta kale, magaaladani waa magaalo qadiimiya, waana magaalo ganacsi. Insha allahu tacaala xidhxidhnaanshihii hore iyo kala qoqobnaantii jirtay ma jirto, oo ganacsiguna sidan wuu ka fiicnaan doonaa, dhaqdhaqaaqa iyo isdhexgalka bulshaduna sidan wuu ka fiicnaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa waxay casho sharaf ku maamuuseen wafdigani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo wasiirka biyaha ee Soomaaliland Salebaan Cali Koore, waxayna ka warrameen iskaashiga ka dhexeeya dowladda Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Haddaan si yaro kooban aan u sharxo degmadan oo dee waa degmo taariikh weyn leh oo taariikhdeedu ay aada runtii u fog tahay. Magaaladu waa magaalo xadaaradeed oo magaalo hore waxaa leeyahay dhismayaal runtii aada u taariikh weyn, ama asadka iyo hantida ay leedahay degmadu waxa ugu qaalisan waxa weeyaan waa dhismayaasha hore ee qadiimka ah
ee degmadan leedahay. Runtii waxaa aad farxadna noo ah oo aanu aad u jeclaysanaynaa in xiriirkeennu intan ka sii adkaado, in Berbere oo magaalo ganacsiyeedka dalka la-aanteed haddaanay magaaladani jirin Soomaaliland ma jirti. Inteeda kale aanu iska waaweynaano haddaanu doonno, laakiin waa magaalada dhuunta. Hadday ganacsi tahay iyo hadday dakhli dowladeed tahay iyo hadday xadaara tahay iyo hadday xiriir tahay, waa magaalada noo haysa. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo uu kow ka yahay maayarka magaaladu. Fariin ayaan an marka hore soo gudbinay. Fariintaas waxay ka socotaa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar in maamulka Berbera aan ka gaarsiiyo shacabka iyo maamulka Basalaan qaaday. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Telefishinka Sam News, magaalada Berbera.